bishii agoosto 2012 kii markii xilka golaha shacabka ee EDV arrimaha mabda ah waan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye in maartaa arrimaha soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalooyinka magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado arrintaasi ma ogolin wixii mushkilo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah gaari kara go-aankii uu rabo alla ka sukoon ayaga ugu sarreeya soomaaliya mushkiladeeda soomaaliya xallin karta faragelin shisheeye ida loo ordaayo waan kasoo horjeednay waana kasoo horjeednaa mana yeelayna annakaa dhammaysan kana soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh garanaya ta shacbiga soomaaliyeed iyo wakiiladiisa dowladdiisa iyo madaxdiisa marka saa daraaddeed waxaa weytaan waan ka sariiganay waan ka gadoodnay waan ka diidnay in marta faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen annakaa dhammaysan karna warka idinku badin maayo waxaan si gaara ugu mahadcelinaa dhallinyarada soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah oo intaa telefoono soo dirayay mar walba iga weydinaya qodobka maxaa loogu dhaqmi waaye sidaa maxaa loo yeeli waaye marka ayagana inay arkaan in dimuqraadiyada dhaqanka dimuqraadiyadeed oo aanu hirgelinay ilaa ay hadda aanu gaarnay shacbiguna dhadhamiyey in banduuq aan lagu hadlaynin mar walbana dood wada xaajood iyo codayn lagu kala baxayo inay arkaan in mar walba nabad iyo ilaalin qaanuun iyo dastuur iyo sharciga aan dejisanay iyo shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliyeed in mar walba la tixgelinaayo oo madaxdii beritaa tihiin dhallinyaroy waxaad yeelaysaa mar walba waxaa furan waddo nabadgelyo waddo amni waddo oo marataa is-afgarasho waddo isu tanaasul ayaa mar walba furan marka aan ka ilaalino dowladdan curdanka ah inay dib u noqoto saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo madaxweynaan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono beritu haddii aan layidhahdo markii ammaanadii oo ay ii dhibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego intaa aan kusoo koobo wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda beritu aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne kusoo dhawo